magaaladan xabad anaga uma rabno caruurteena joogto dad dadka raba inay xabad maxaa la leh xil ay ku qabtaan waxaan ugu degiyaa waxa waa aakhira ka cabsada allee in abuur ka cabsada anaga waxaan u joognaa waxa waa ummadii haddii waxa ka soo hartay masaajidihi waxa waa qanuuda la bilaaway waxa la bilaaway habaar la bilaaway runtan ku sheegaa taak waxa maqleyna salaas wax markii la tukado inay maxaa leh culimada ay leeyihiin ilaahay oo ninkii dhibaatada wada naga saar war ilaahay ka cabsada wadankan dhib ma rabo dhib horaa loo soo arkay masaakiin aan waxba haysanin amarka madaxtooyadu ka baxay laakiin ciidamada oo dagaalka galanay ciidamada dowladda dhexe ayay ahaayeen ciidanka qalabka sida dhammaantiis waa wada simnaayeen iyo ciidankan daraawiishta oo koonfur galbeen marka anigu waxaan aan aqoonsadayba inay dowladda dhexe xataa ay lug ku leedahay waayo dadki dagaalkii sameeyey ilaa ay hadda magaaladay joogaan qaar ka mid a saraakiisha xamar loogu yeeray waa runta horta waxaa jiray in dad badan la xiray dadkii xadoodaay dadkaas soo deysmadooda qeyb weynaan ka qaatay haddaad maqashay idaacadahan ka hadlay isagaan u tagay runtii waxyaalo badan waa jiraan qaladaad badan ay dad sameeyeen waana u jeeday in baarlamaanka dhexdiisii nin xildhibaan ah oo runtii dhibaato loogu geysanaayo laakiin waxaas waxaa loogu bixi karaa in la wada fadhiisto aan maxaa lahay baahiyaa jirto 1 million oo qof aa kusoo qaxay magaalada biyaha xataa waxa waaye waa ku yar yihiin meelaha qaarkood biyo ma leh markaan magaalo ayadaba dhibaataysan waddooyinkii ay ka xiran yihiin 2 kilometer iska dhaafan nus 1 kilometer magaalada haddaad ka daadegtid meesha maanyafuulka la yidhaahdo waxa waaye al-shabaabaa joogta daynuunay soo qabsatay waxaa ka shaqeeyey odayaashii dhaqanka aqoon-yahanada annagoo siyaasiina xataa maalmahan maana nasanin runtii dadaal badan baan muujinay waa la socotaa 23 bisha maalintii jimcaheed inuu dagaal magaalada baydhowo uu ka dhacay oo 10 saacadood socday ay ku dhinteen dad masaakiina dad shacaba ay ku dhinteen dagaalkaasna waxaa soo qaaday runtii waxaa soo qaaday dowladda ciidamad ka socda dowladda federaalka oo militarig aha iyo ciidamo booliiska ka socda iyo ciidamo nabadsugid ah waxay weerareen guri oo runtii uu maxaa lahay ciidamo u gaar ah oo ninka la yiraahdo Fargeeti oo ahaan jiray wasiirka maaliyadda guri uu deganaa ciidamadiisii la weeraray in dowlad waxaa socday maxaa la dhahay runtii midowga musharixiin dad la magac baxay oo xamar jooga oo rabay inay intii yimaadaan oo loo diiday ayaa guryo ka kareystay magaalada markaan weerarkaas waxaa lugta ugu weyn ku lahaa oo runtii ka muuqday aan arkayna annaga magaaladan joognay baabuurtii ciidanka dowladda oo xoogga dal ku qornaa baabuurtii booliiska baabuurtii nabadsugid iyo ciidamadii daraafiista oo koonfur galbeed oo wadajir ah ayay weerareen gurigii runtii intaysan dhicin ka hor annaga waxa waaye baaq nabadeedan jeeday aan u jeedinay labada dhinac waa naga yeeli waayeen dagaalkii waa dhacay dad masaakiina ku dhintay dadkaas ku dhintay iyo hantida ku burburtay 10 saacadood socday waxaa mas-uuliyadeeda ku qaadanaya waa dowladda dhexe oo federaalka dowladda maamul goboleedka koonfur galbeed iyo dadka ciidamada ku aruursaday goobaha maxaa lahay guryo ka mid a magaalada runtii ayagana ay meeshaas ku aruuriyeen waayahay waxa la isku haya xildhibaan cabdiriiso waxay tahay muddada madaxweyne cabdicasiis oo dhammaatay oo 1 sano ah xildhibaanaad tahay baydhowaad caawa igala hadlaysaa oo aad ku sugan tahay see kula muuqataa madaxweyne cabdicasiis muddo xileedkiisa waa dhammaaday hadda sanadka uu sheeganaya xaq ma u leeyahay madaxweyne cabdicasiis runtii horta waxaa jiro muran oo arrintaas ka jiro waa la socotaa 3 sano ka hor in baarlamaankiisii ay muddo 1 sano ugu dareen isla haddana kuwii baarlamaanka ugu daray ayaa haddana dood ka keenay khilaaf weynaa meeshii ka dhacay sidaa daraaddeed magaalada baydhowo waxaa yimid kusimihii madaxweynaha ahaan guddoomiyaha baarlamaanka sheekh aadan madowe bakool uu soo maray halkaanuu soo maray odayaashuu la fadhiistay madaxdii koonfur galbeed uu la fadhiistay waxaa laisla gartay bisha 5-teeda oo hadda aan u malaynaya inaa 6 maalmood ama 5 habeen ay ka dhiman tahay in laysu yimaado la wada hadlo nimankaa imaan waayey maxaa lahay oo loo diiday inay yimaadaan magaalada baydhowo oo musharixiinta ayagana ay yimaadaan oo runtii dhexdhexaadintaas ugu weyn waxaa ku jiray odaygii ugu weynaa maxaa lahay sheekh aadan madowe ku jiray hadalkiisii labada dhinacba ma yeelin runtii waxaa dhacday in laysku hub aruursado ilaa ay hadda arrintu waa taagan tahay annagaa ku dhex jirno oo habeen iyo maalin hor taagan hadda ayadoo saas ay tahayna waa dhici kartaa in dagaalkii daraad uu dhacay mid lamida uu dhaco waayo daraad runtii khataar badanaa
أكرد عي دت بدن باللاي أيده حتى مجال هذا لقى جري إسقار سنتي أي دت كي دعوة أي وين أمبلاس أسوق قرمتة إلا تلفون مجري المشي سد الدراد دت كي حتى أو ماشي كل أنت وحي أبدنا ين شعب يكبح كل عي وحرب وحرب الكاس إنه هذا مرة من إنه نقص والله بتو لكن وإن لسجى بيش شنتري أيه هاد waxaan maqlayna xalay inay arintaas ka wada shireen ay isku gacmo saareen laakiin waxaan u soo jeedinaynaa magaaladan magaalo waxa way hadda xaaladeeda aan maxal lahay baahiya jirto 1 milyan oo qof ku soo qaxay magaalada biyo hata waxa way waa ku yiriin meelaha qaar kood biyo male markan magaalo ayda wad dhibaateysan wadooyinka ay ka xiriihiin 2 kilometer iska dhaafay nus 1 kilometer magaalada hada ka daadagtid meesha maanyo fulka la yiraahdo waxa way al shabaab ay joogto deega deynuna ay soo qabsatay magaalada gudaheedu way meesha aan sheegayna maanta marka magaalada saasa ugu wareegsan yahay ama yaraatee wax aan soo galeynin jididkeeda ay xiran yihiin inay nimankan oo siyaasadda isku haysta labada dhinaca oo inay mid ka mid ah inuu tanaasulo way ama inay isu tanaasulaan way xilibaan idin raali ka tahay in habeen maalin hadda culimada u diintaan la soconaa qodayaashi siyaasiinta la soconaa laakiin waxaan dareemaynaa in ay ka sii darayaan ay nimankii isdiidan yihiin magaaladan xabad anaga uma rabno caruurteena joogto dadka raba inay xabad maxaa la xil ay ku qabtaan waxaan ugu degiyaa waxa waa aqir ka cabsada allee in abuur ka cabsada anaga waxaan u joognaa waa hagaag xilibaan idiliis oo waxaan rabaa lama moogeyn in bay dhabo oo xabad ka dhici karto ma moogeyn hub aruusigaasna waa u socday ragga musharaxiinta ama midowga musharaxiinta koonfur galbeedna qayb ka mid ah magaalada ay joogaan idinka siyaasiyiinta koonfur galbeed ka soo jeeda ee beedhaba jooga maxaa idin diiday in aad cida garta leh garta siisan cida garta gardarada lehna gardarada aad qoorta u saartaan maxaa diiday oo aad hadii Cabdiciis madaxweynaha uu gardaran yahay tiraahdan mudane halkaaga afartaada sano muddada xilhaynta dastuurku ku qoran way dhamaatay doorasho qabo hadii halkaas sano xilibanada ay meel mariyeen ay la saxan yihiinna fargeeti iyo shariif xasanna aad tiraahdaan halkan sano waa sharci u suga doorashada Cabdiciisna waqti ayuu haystaa labada dhinac inaad gardarada iyo garta kala siisaan maxaa diin wallahi arintaas waa ku dadaalnay labada qolob waa la hadalnay inay joojiyaan ay isu yimaadaan la wada hadlo haddaan la wada fadhiisanin runtii annaga markaan waxaan sugeynay bishii shanteedii uu ku dhawaaqay gudoomiyihii baarlamaanka ahna kusimiya madaxweynaha uu ahaa markaas waxaa la rabay kor waayeel waa waday indha odaygaas in laga aqbaar sugay ahayd bishii shanteeda la sugu yimaada ka hor ayaa dagaalkan dhacay intuusan dhicin maalinta jimcaha kor khamiistii anaa hadlay baaq nabadeed baan jeedey laakiin dadkii waxa waa dad runtii aan haba yaraatee aan fikirin shacabkoodii dhexdooda ku dagaalamay waay aniga waxaan usoo jeedinay labadaasba dembiga baydhowo ka dhacay iyo xasuuqa baydhowo ka dhacay labada qoloba waxa waaye runtii waa diideen in laysu yimaado bisha shanteedii markaan labadaba mas-uuliyadda ayaga qaadanay mas-uuliyadda kalena waxaa qaadanay ciidamada dagaalamay ninka haddii halkan joogo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa laga xukumaa dawladda dhexe xukun taliyaha ciidana xukuma waxa taliyaha ciidamada xoogga dalka ma taliyaha qalabka sida hata madaxweynaha waa ciidamada booliska sidaas oo kale xamar laga xukumaa nabad sugudi wax dagaalka galay maalintaas jimcaha oo runtii 10 saacadood waxaan haba yaraatay meesha waxa ka boqol baasuukaad ku dhuftay aaggaas guryo badan baa la gubay dhibaatadaas wax keenay falkaas waxaa iskale mas-uuliyadeeda dowladda dhexe iyo waxaa iskale maamulka koonfur galbeed iyo nimanka guryaha ku aruursanayo ciidamada ku aruursanayo xildhibaan Idriis oo waxaan rabaa dagaalka jimcihii dhacay guriga wasiirka hore dowladda federaalka soo tirsanay ay fargeeti waxa qaaday oo mas-uuliyadeeda dusha loogu tuuray meenan ahayn madaxweyne Cabdiciis ciidan ku hoggaamiyay amarka waxa uu ka baxay madaxtooyada koonfur galbeed meenan ahayn amarka madaxtooyadu ka baxay laakiin ciidamada oo dagaalka galanay ciidamada dowladda dhexe ayay ahaayeen ciidanka qalabka sida dhamaantiis waa wada simnaayeen iyo ciidankan daraawiishta oo koonfur galbeed marka anigu waxaan aan aqoonsadayba inay dowladda dhexe xataa ay lug ku leedahay laakiin waayo dadkii dagaalkii sameeyay ilaa ay hadda magaalada joogaan qaar ka mid ah saraakiisha xamar loogu yeel oo ciidamada qalabka sida aniga waxaan rabaa in maxkamad la soo saaro arintaasna gudi loo saaro la baaro ciddii falkaas geysatay waayeel 80 jir ku jira caruur ku jirta haweena ku jirta dadku ku dhamaad dadaa guryahooda baabay
dhibaatadaas waxa sameeyay waa maxaa la dhahay raga u sababa raggaas inay baaritaan ku sameeyso way hadda waxaan maqlay in ciidamada ee runtii maxkamadda ciidamada ay arintaas wad ciday ku cadaato ha ahaado maamul goboleedkii ha ahaado dawladdii dhexe ha ahaadaan nimankaas oo ayagana oo runtii siyaasiyiinta oo maxaa la musharrixiinta waxa waa cid alle ciddii ay dembigaas qaadanayo waa in la cadeeyo way anaga laakiin waxaan marqaati kanahay in maxaa lahay guriga maxamed fargeeti gurigiisa ciidamadiisa ay joogaan ay soo weerareen ciidamada xoogga dalka ciidamada booliiska iyo nabadsugidda iyo ciidanka daraawiishta oo ka amar qaadaaga xalka koonfur galbeed si deganaan loo helo khasaarihii dhacayna mid kale uusan u dhicin koonfur galbeed xalkeedu muxuu ku jiraa xildhibaane idriis xalkeedu wuxuu ku jiraa runtii waxa waa haddii laisqabsado diinta loo dhinaca diinta loo leexda nabigeena sal allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi runtii salaad la tukado sadaqa la dhiibo soon la soomo waxaa ka fadla badan inaad samaysaan dadka aada dhex dhigtaan maslaxa leh alislaax data bayn annaga waxaan hadda u istaagnay inaan dadkaas dhex dhigno oo ay heshiiyaan waay laa haddaysan macnaha ayaga ay aqligooda uu shaqayn waayo oo shacabkoodii ay badbaadin waayo soddon sano oo dagaal ahliya lagu soo jiray ummaddii waa barakacday hadda ciidamaha laisku aruursaday goobo badan oo runtii aa lagu aruurinaya waxaa calaamad waxaa soo socoto calaamad colaadaa soo socoto arrintaas waa ugu digaynaa dadka hadda oo is-aruursanaayo iyo maamulka meesha joogaba ummaddan uma baahno dhibaata haysato gaajay ku jiraan biyo la-aanay ku jiraan jididkiyaa ka xiran hadda ee dagaal wuxuu ka socdaa maxaa lalahay goofguriid oo al-shabaab iyo maxaa lalahay waxaa ku dagaalamaayo nimanka la yidhaahdo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta oo meesha jooga meel hadda hal kilomitr u jirto oo markii baydhowo laga baxaa oo kontroolka gadaashiisaha waxaa jooga shabaab baa jooga runtii haddii haddana halkan dagaal uu ku dhaco xataa hadda waxaa ciidamada meesha ay fadhiyaan goobo badan oo guryo badanaa magaalada ciidamo isuaaayihiin guryihii agagaarkaas deganaa dadkii deganaa ka baxaa la leeyahay waa dhibaato kale way oo dadka la barakicinayo aniga waa kasoo horjeedaa qolooyinkan abaabulay dagaalka labada dhinac waa kasoo horjeedaa waxaan leeyahay ilaahay ka cabsada kursi intaad u cararaysid aad xil ku raadinaysid ummadda aad ku dhammaynaysid waxa waaye ummaddii hadda waxaa kasoo hartay masaajidihii waxa waaye qanuuda la bilaabay waxaa la bilaabay habaara la bilaabay runtaan kuu sheegaa saaka waxaan maqlaynay salaa subax markii la tukado inay maxaa lalahay culammada ay leeyihin ilaahay ow ninkii dhibaatada u wada naga saar war ilaahay ka cabsada waddankan dhib ma rabo dhib horaa loo soo arkay masaakiin aan waxba haysanin oo qutul daruurigii xataa la-aan oo biyo la-aan meesha ku haysato dad badan oo magaaladan kusoo barakacay nabadgeli ahaan u yimid haddii dhib aad sidaysaan aniga waxaan u arkaa xal ma keenayso kursi inaad dagaal ku raadisid waayahay xildhibaan idriis cabdi dakhtar waxaan rabaa qaybaha dambe soo gaaray waxaan rabaa madaxweyne cabdicasiis oo hadda muddada xilhayntiisa ay ku ekeed bishan 19-keeda waxaa la leeyahay magaalada baydhabo cagajugleyn fara badanaa ka jirta qof ka aragti duwada madaxweyne cabdicasiisna kuma noolaan karo sidaa darteed in dadka la xiro waxaan arkaynay maalintii shalay ahayd xildhibaano koonfur galbeeda oo la guulguulayo qoriga afkiisa lagu garaacayo waa xildhibaanadii sharci dejinta ahayd oo laantii sharciga ahayd oo ka mid a awoodda dowladda ee koonfur galbeed marka eedaas miyay kuu muuqanaysaa adiga in madaxweyne cabdicasiis dadka ka aragtida duwan iyo dadka dhaliila iyo dadka baydhabo joogaba inaysan si xura ugu noolaan karin una hadli karin waa runta horta waxaa jiray in dad badan la xirin dadkii xadooda ee dadkaas soo deysmadooda qeyb weynaan ka qaatay haddaad maqashay idaacadahan ka hadlay isagaan u tagay runtii waxyaalo badan waa jiraan qaladaad badan ay dad sameeyeen waana u jeeday in baarlamaanka dhexdiisii nin xildhibaana oo runtii dhibaato looga geysanayo laakiin waxaas waxaa loogu bixi karaa in la wada fadhiisto la sugo shantan beri ka bacdi ciddii qalad leh waa la ogyahay waxa waaye in la qaatay ahayd hadalkii sheekh aadan madoobe lama qaadanin odaygii waa la dhinac maray labada dhinacba maxaa lalahay weeraray weerara la qaaday guriga la weeraray dadaa lagu dhameeyey waayahay waa aadan kugu mahadcelinayaa qaybihii dambean soo gaaray shanta bisha koowaad ee sanadka cusub maalmaa naga xiga xildhibaane dhacdadii baydhabo ka taagneyd iyo qalalaasihiina weli waxbaa muuqanaya oo waata hadda leedahay hub uruur siyaa socda
ما أملاينا يساشركا الشيخ هذا مدوب قدوميها بارلمانكا وكباقة إلا إسوية ما دقو وحمر لا كون فرق البيت ندن وهديك دم بنا وصل كدة هذا إن أي كسب بيح دونان على كتير هذا مركز فيرس لا بد لنا هدي أقبلان هدا حلي ولا فلسطين ولا هدا حلي بيش شنتي دي أرنتي دي ويشي سنتي أي كهري ما دي رنتي وحافي عن إن يسوت تنازلان وبلشدان لفيريو وهاد أكتهاي نمكن ملوك مشرحين تاو حي أبديهن دتك حلبان لا أنا سلاهن عني ورنتي واي حلبان نمضودي سيدي دي أوكلا وحوا حل الله إلها بحي حل كسيدي سبا إن إسكو السوغان بيش الشانتر إيقاتان أيان أغو باقيا وحان كلو أغو باقيا عيدو مدان حدا ورنتي إسعرول سنعي مقالة نحن يدا ومالين والبوبة عيدن كلو عصوب قصو در سمعي إيو ما ملكان كونفور قلبات إنو سبسان تلابا قادم إلان وال وحوا حبت سيدي هذا بحال معها وحوا دبا كل انتو إن لا فيريو bulshada iyo shacabka masakiinta oo dhibaateysan aniga arintaas aan u soo jeedin laha labada qolba waa eedeynaya dawladda dhexana arintan runtay lug bay ku lehed waxaan rabaa cid alla cidii saraakiishi hoggaaminaysay ciidamadaas maalintaas runtii weeraray gurigaas inta laba cad laga qaab waagaag xilliban hore idris cabdi dhaqtar oo kamid siyaasiinta koonfur galbeed bay dhaba ku sugan xogna naga siinayay xaaladda koonfur galbeed iyo shirka bisha soo socota shanteeda gudoonka baarlamaanka sheekh arad madobe oo ugu baaqay siyaasiinta koonfur galbeed in la isugu yimaado aad baan kugu mahadcelinayaa idris cabdi dhaqtar waa mahadsantahay shabeelle tv